<tum> ka sannad ka. kasta tobannaan kun oo qof ayaa u guudha dalka kanada la kulan laba qof ee lagu magacaabo aari iyo saara mar dhow waxa ay u safri doonaan dalka kanada halkaas oo ay ka heleen dibudejin waxaa wax laga weydiiyey qaabka ay noloshooda wax isaga beddeli doonto kadib marka ay halkaasi tagaan labadooduba waxay sheegeen inay jiraan rajooyin iyo walaacyo cabsi ahaaneed oo ay qabaan kuwaasoo ay kala kulmi doonaan nolosha dalka kanada ari waa afar iy labaatan sanno jir waxa uu ka soo qaxay dalkiisii ka hor inta uuna dhammaysanin waxbarashadiisa saddexdii sanno ee lasoo dhaafay si iskii ah ayuu ugu noolaa meel ka baxsan dalkiisa isaga oo qoxooti ah kadib markii loo qaaday dibudanjinta kanada waxa uu diiwaangeliyey liiska hoos ku qoran rajooyinkiisa waxaa ka mid ah inuu iska dhiso xirfadda luqadda ingiriiska iyo luqadda faransiiska inuu ku noolaan doono dal laga helayo badbaado iyo nabadgelyo iyo in uu sii wato waxbarashadiisa ka dibna u helo shaqo si uu u caawiyo naftiisa cabsiyaha uu qabo waxaa ka mid ah inuu kanada ku cidloodo inuu wajaho xilliyada jiilaalka ee qabo kuwaasoo wakhtigoodu dheer yahay iyo inayna kanada aqoonsan doonin waxbarashadiisii hore ka dibna uu u baahan doono inuu dib u soo bilaabo saara waa shan oafartan sano jir lamaanaheedii wuu dhintay shan iyo tobankii saneee la soo dhaafo waxay ku nooleen xero qaxooti mana lahaa wax waxbarasho oo rasmi ah waxaa kanada u raacaya labo carruur ah oo iyadu ay dhashay sidoo kale saara waxay qabtaa rajooyin iyo cabsiyo la xidhiira nolosha cusub ee kanada haddi markii loo qaatay dibudejinta kanada waxay diiwaan gelisay liiskan hoos ku qoran rajooyinkeeda waxaa ka mid ah in iyada iyo carruurteedu ay helaan nolol mustaqbal wanaagsan inay ku noolaan doonto goob nabad ah iyo in lagu qaabili doono bulsho cusub ka dibna ay samaysan doonto amaba kasban doonto saaxibo cusub cabsiyaha ay qabto waxaa ka mid a inay dhib ku tahay ku hadalka luqadda ingiriiska amaba faransiisku inay aad uga fogaan doonto dalkeeda hooyo iyo qaraabadeedii iyo inay caruurteedu ku barbaari doonaan dhaqan iyaga ku cusub waa wax iska caadi ah in dareenka qofka ee la xidhiira dhuufitaanka canada uu yahay dareen isku dhafan dhammaan dadka loo qaato degganaanshaha joogtada ah ee dalka kanada kuwaasoo qaxooti ahaan lagu qaato waxay awood u leeyihiin inay helaan adeegyo uu qofku u madax bannaan yahay iyo adeegyada khadka tooska ah kuwaas oo ka caawin kara u diyaargarowga nolosha kanada kahor inta uuna qofku tegin halkaasi maxay yihiin rajooyinkiiyo cabsiyaha aad qabtid ee la xidhiira dibudejinta kanada